gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee kulmiye ee Soomaaliland ayaa magacaabay ugudiye kala duwan. Warkan waxay noo soo diray wariyahayaga Cabdiqani Cabdullaahi Sheekh. Gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee kulmiye ayaa magacaabay gudiga diyaarinta iyo maamulka muraaqibiinta xisbiga kulmiye. Magacaabistan uu soo saaray gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee kulmiye ayaa waxay u dhigneed sidan: Abu Cabdi Casiis Maxamed Samaale Hargeysa, Abu Cabdi Waaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Hargeysa, Ku Cabdi Kariin Axmed Maxamed Hargeysa, Ku Ibraahim Daahir Dubbad Hargeysa, Ku Axmed Muumin Seed Hargeysa oo gudoomiyaha xisbiga kulmiye Hargeysa. Ujeedada magacaabista gudiga diyaarinta iyo maamulka muraaqibiinta xisbiga kulmiye. Xisbiga kulmiye isagoo aqoonsan muhiimadda iyo muraaqibiinta xisbigu u leeyihiin hufnaanta doorashada madaxtooyada ee soo socota, waxa uu magacaabay gudiga diyaarinta iyo maamulka muraaqibiinta xisbiga kulmiye. Xubnaha gudiga diyaarinta iyo maamulka muraaqibiinta xisbiga kulmiye ayaa waxay kala yihiin sidan: Cabdicasiis Maxamed Samaale gudoomiye, Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan gudoomiye ku xigeen, Cabdikariin Axmed Maxamed, Ibraahim Daahir Dubbad, Axmed Muumin Seed. Gudidan waxa ay mas-uul ka yihiin diyaarinta tababarka iyo maamulka muraaqibiinta iyo goob joogayaasha xisbiga kulmiye. Waxa kale oo ay mas-uul ka yihiin adeega farsamada casriga ah ee IT-ga iyo waliba xog ururinta data collection. Allaa mahadle gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee kulmiye Muuse Biix Cabdi, Cabdiqani Cabdullaahi Sheekh, Soomaaliland News TV, magaalada Hargeysa.